kulan ay isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland oo ka qabsomay aqalka madaxtooyada Soomaaliland isla markaana ay goobjoog ka ahaayeen waftiyo ka socda beesha caalamka oo shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland ayaa lagu heshiiyay qodobo dhowr ah. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la wada hadlay gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyagoo ka warbixiyay ujeedada kulankan iyo wixii lagu heshiiyay. Waxaan yiraahdeen waxaan shacabiga reer Soomaaliland ugu bishaareynaa in maanta laga heshiiyay arrimihii doorashada ee la isku hayay oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqradiisa 12aad. Waxaan shacabka reer Soomaaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayay inay doorashada ka qayb galaan, inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyay khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso haddii Ilaahay ka dhigo wixii ku xidhan xisaabta iyo wixii ku xidhan madaxweynaha iyo wixii ku xidhan golayaasha, waxaan jecel lahay cid waliba wixii ka khusaynayay inay arrintaas la dejiyaan oo ay dhammaystiraan. Waxaan kaloo qodobka labaad aan ugu gudbayo arrintaasi waxa weeyaan maanta arrinta nabadgelyadu Soomaaliland muhiim bay u tahay. Astaanta Soomaaliland kaga duwanayd Soomaalinta kale waxay ahayd nabad. Marka nabaddu waxaan doonaynaa inaanu ka wada shaqayno gaar ahaan gobollada gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey dadka shacabiga ah iyo ciidanka qaranka iyo dad reer Soomaaliland oo iyaguna hubaystaaniba ay isku hor joogeen. Waxaan ugu baaqaynaa marka hore in nabadgelyada mas-uuliyadeedu cid walba saaran tahay, dhammaanteenna xilkaasi inay wada saaran yahay, kana wada shaqayno si aynu arrintan u soo afjari lahayn, nabaddana u adkaysan lahayn, una xoojin lahayn. Kalsooni waxaan ku qabaa shacabka reer Soomaaliland inay ka go'an tahay inay nabadooda ilaashadaan. Maanta waxa weeye laba arrimood oo laba tiir bay Soomaaliland ku taagneyd oo midna ahaa demoralizationka oo caan ku noqonay iyo nabadgelyada ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay baa mahadda leh. Adduunka maanta kuba yar, caalam islaam ku yar, Soomaalina waddankii Soomaaliya mushaarkana ku yar, ilaahay nagu mataysay labadii maanta insha allahu tacaala waxaan jecelahay meel fiican marayaan, maalmaha khayr qaba ilaahay ku dhaartay tamaq cisho ee soo socda insha allahu tacaala inay arrintaa caarana iyo gurigusa naga dhammaan doontaan. Arrintaasna maanta dhacdadii saa ka dhacday waa under control. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaq celiya ciidankeena iyo madaxweynaha iyo odayaasha ka shaqeynaya oo intuba ay nabad leeyihiin. Korneelka amba jeneraalkana waxaan leenahay inuu nabadda qaata wey, odayaasha ogolaada wey, aanu khalkhal gelin gobolka oo gobolkii u horreeyay Soomaaliland nabadda qaatay 1992-gii afarta beled ku heshiiyeen. Waa gobolka ugu taajirsan Soomaaliland, khayraadka yaallo, taas waxaan jecelay dhammaato. Tanna waxa weeye insha allahu tacaala doorashadii waxaynu qabanay waqtigeedii cid allah ciddii ay saamaysa ku saameyn ku leedahay ugu horeysa xubnaha wakiiladu waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin oy ku shaqaynayaan party line-ka asxaabta, waxay asxaabta isku raacda weye wayna isku raacaan weeye insha allahu tacaala. Markaa xaqa jeexa ka soo noqo alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
إلهي ما محله مدبا وحن ودني هؤلاء سيد ورشد وهرجل هذين حسبيات كهشيان هالقضاو حسبيات كدو ذيير أو أها سوى تشاهده كتن حسبيات المعارض كهو حيد إن لبلو كرديو كمشك وحن كسو قبا قبيني إن حبنا بارلوان كهو كوبية تواني إيابو أي موشين قيان قولها بارلوان كه وكيلة ده ترى بارلمان كهدي وان صحيح أنا لقى تو هدي أي جديد أنا دور شد لقيه قريه وان لو إحنا بنعين إن لبار هلا كريه هلا بعد وحكروا له شيء هدي أي بارلمان كأردت أسكير قريه ويدو إن بارلمان كأسبة لدورته مركابة لهر قريه إلى كريه قاب اسمه كي كوميشنك يهولي سوى لقى بدلاه الحمد لله هو ما هذا قيس بدل معارض كأنه تاق بلان إن أردت أسوف ذيدين هذا يضمن وما هذا قيناه وحنا عطسنا يا دمان قرنك عدة كخصيصة أنت كخصيصة أنا الصوف وزي الصوف سيد ورشلو هريها هاي لها الدولة دا كل شيء قدرها وشا لأن عيا بدن يقرأ وحن فريا إن أي فضوديان ويحوق ساران سيد ورشلو وقت يدقو قبسوا من هاي وقت هو يريها لكن ويحرك كنت شهر بيرجر جرا ولا حلا ولا قبان كراوا قواعد إنه أدو ذلله وهو حن كم ذوبين qodobada ay ku heshiiyeen saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ayaa ahaa 8 qodob oo kala ah saddexda xisbi qaran waxay ku heshiiyeen in mooshin lagu kordhiyo in xubnihii guddiga doorashooyinka qaranka oo tiradoodu ahay 7 xubnood laga dhigo 9 xubnood loona gudbiyo golaha wakiilada si ay wax ka bedel iyo kaabis ugu sameeyaan xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada kaas oo wax ka bedel lagu sameeyay 15kii bishii 9aad 2012kii qodobka labaad ayaa ah mooshinka waxa gudbinaya ugu yaraan 12 xilliban iyo in ka badan oo ka tirsan golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland kana soo jeeda saddexda xisbi qaran qodobka saddexaad ayaa ahaa xisbiyada qaranku waxay u soo jeedinayaan golaha wakiilada inay go'aan ka gaareen wax ka bedelka qodobka koowaad ee heshiiska saddexda xisbi qaran inta ka horeysa 1 September 2019ka qodobka afraad waxa uu sheegayaa ay ku heshiyeen xisbiyada qaranka Soomaaliland hadii wax ka bedelka qodobka koowaad ee heshiiskan ayaan saxin waayaan golaha wakiiladu inta ka horeysa 1 September 2019ka waxay saddexda xisbi qaran isku raaceen in mar labaad la horgeeyo golaha wakiilada ee cusub kadib doorashada magacaabista xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada in wax ka bedel lagu sameeyo 15kii bishii 9aad 2012ka qodobka 12aad faqradiisa 1 iyo 2 hadii golaha wakiiladu ansixiyo wax ka bedelka xeerka xubnaha guddiga doorashooyinka qaranku waxay noqonayaan 9 xubnood hadii golaha wakiiladu ansixin waayaan guddiga doorashooyinka qaranku waxay noqonayaan 7 xubnood sida waafaqsan xeerka doorashada ugu dambeyn 1 September 2019ka qodobka 6aad hanaanka soo xulista xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka waxaa loo raaciyaa kala horeynta ku xusan xeerka doorashada golaha deegaanka iyo madaxtooyada ee wax ka bedelka lagu sameeyay 15kii bishii 9aad 2012kii qodobka 12aad faqradiisa 2aad qodobka 7aad ay ku heshiiyeen xisbiyada qaranka Soomaaliland saddexda xisbi qaran waxay si wada jir ah u soo jeedinayaan in xubnaha guddiga doorashada shooyinka qaranka ee cusub la dhaariyo ugu dambeyn 15 October 2019ka halka qodobka 8aad oo oranaya saddexda xisbi qaran waxay isku raaceen in guddiga doorashooyinka ilaa hadda xilka haysta ay diyaariyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo in guddiga doorashada ee cusubna ay qabtaan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashada inay hawl galaan guddiyadii saddexda xisbi qaran ee magacowna kana koobnaa 15 xubnood si toogta ah oo wada jir ah uga hawlgalaan howlaha qabsoomidda doorashooyinka Ahmed Aarin Nuux Nasabka Star TV Hargeysa.